بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن ونكسن داود يال هلكن وقال كميديا وحاد كسر واتان برامشرات كينا قضبدا اقوى وين اعان داود يال كسو قادن دورنا وحا كميد نقونيا محاي تاي سوابتا كو كليفي سسراكيش عيدان كو ان اي كو بيران بارمان كيش مريد فدرال كسماليا فلقين يا داود يال كسمين دورنا حسن علي قير رئيس الوزاري وريا دالك سماليا وحالوغو ايدان يا كلاقيبين قبيل warar ayaa sidoo kale daawood yar idin kageena falaqayn ayaan ku sameyn doonaa kala firxadka kooxda Villa Somalia sidoo kale daawood yar waan idin la wadaagi doonaa hayeeshayntaan guda gelin waxaan daawaday ka dalbanayaa oo ka codsanayaa muqaalkan like saarto loo daagta saxaabtaada adigoo subscribe ino saaray channelka oo furanaya gambaraalka si durbadiiba aad u hesho muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ay nagu la wadaag markana daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaasii ka sii faafaysan anigoo ku bilaabaya maxay tahay sababta ku kalifaysa saraakiisha ciidanku inay ku biiraan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hoggaamiyaha xisbiga dimuqraadiga qaranka oo loo soo gaabiyay NDP oo ah xisbiga kaliya ee ka jira Soomaaliya ee hoggaamisa haweenay Fawziya Yuusuf Haaji Aadan ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamtay in saraakiishii ciidanka ay u kala ordayaan ku biiritaanka baarlamaanka habdhaqankan ku soo kordhay siyaasadda sanadkan ayay u sababaysay shaqo la'aanta ku habsatay saraakiishii khibradda lahaa kuwaasi oo iyaga oo jooga sifo ka baxsan xeerarka ciidanka lagu duldarajeynayo dhalinyaro la doonayo in si gaar ah loogu adeegto waxayna tallaabadaasi ku tilmaamtay qalad weyn waa qalad in nin korneel ahaa 20 sano wiil yar oo dhali karo la yiraahdo General Baatay oo laga dulmariyo ciidanku wuxuu ku shaqeeyaa moral iyo ixtiraam nasiib darro korneeladii iyo janaladii maanta baarlamaanka ayay u cararayaan sababtoo ah shaqo looma dhiibayo ayay tiri Fawziya sanadkan ayaa la filayaa in saraakiishii ugu badnaa ku biiraan baarlamaanka waxaana durba la xaqiijiyay ku dhawaad 5 janan halka 10 kala diyaar u yihiin baratanka kuraasta dhiman saraakiil ka tirsan Niza ayaa si weyn uga dhex muuqan doona kuraasta bishan la qorsheeyay in la doorto ogaalka media ayaa fahamsan in kooxda farmaajo doonayaan in inta badan saraakiisha uu adeegaysay 5 sano ee la soo dhaafay u raadiyaan kuraas baarlamaan si ay u helaan xasaanad maadaama ay gabood falax hoogan geysteen intii ay xilka hayeen halka kuwa aan 5 sano shaqo qabanna nolol ka raadinayaan baarlamaanka Fawziya Yuusuf Haaji oo haweeneedii ugu horeysay oo si rasmi ah ugu dhawaaqda in ay tahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada la filayo in ay ka dhacdo sanadkan ayaa sheegtay in sida hadda wax ku socdaan ay sababi doonto in AMISOM aysan ku bixin xilligii loogu talagalay Fawziya Yuusuf waxay hore u soo noqotay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha xigeenka Soomaaliya intii u dhexeysay 2012 ilaa 2014 xilligaasi oo uu dalka hoggaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud masalan in haweeney qabato jagada ugu sareysa dalka Soomaaliya marka loo eego dhaqanka soo jireenka ah ee soo tixna tan iyo markii la yabyabay dowladnimada Soomaaliya 6 sano ka hor markana Daawud yaal aadan eegno ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa waxaa lagu eedeenayaa kala qaybin qabiil musharax xildhibaan Mukhtar Sheekh Xuseen Jimcaale oo ka mid ah musharaxiintii kursiga hoob 49 ayaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeyre ku eedeeyay in uu hor istaagay baratan rasmi ah oo loo galo kursigan deegaan doorashadiisu tahay dhuusamareeb Mukhtar Sheekh Xuseen wuxuu sheegay in khayre dhuusamareebkii nabadoon maxamed xasan xaad kaasi oo ergagaara u qoraya mustaf dhuxlo kaas oo uu sheegay in uu ergagaara u qoraya mustaf dhuxlo oo loo xiray kursiga hoob 49 mustaf dhuxlo ayaana kursigaasi soo qaatay boob iyo dhac bareer ah ayaa lagu sameynayaa kursiga aan u tartamayay waxaana ka dambeeyay ra'iisul wasaarihii hore xasan cali khayre isagoo ka faa'iideysanaya fursadii uu ka helay qaranka kuna dhibaateen iyo beesha uu ka dhashay ayuu yiri Mukhtar madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari qoorqoor ayaa qeyre mas'uul ugu dhigay maamulka kuraasta reer Ceelbuur ee taala dhuusamareeb maadaama uu qeyre mas'uul ka ahaa in qoorqoor qabto hoggaanka galmudug musharaxiin kale oo ku jira Ibrahim Dheere
ayaa dhawaan ku dhawaaqay in ay isaga hareen oo tartanka kuraasta uu maamulkoodaha iyo qeyre kadib markii loo xiray shakhsiyaad gaar ah. Dhanka kalena Daawud Yaladan eegno jawareer kooxda farmaajo ayaa waxa ay joogtaa kala firxad. Xooga hoose ayaa sheegayay in jawareer xoogan uu soo wajahay kooxda qaabilsan ololaha farmaajo kadib socdaalkii ra-iisul wasaare Roble iyo xubno ka tirsan musharaxiinta mucaaradku ku tageen Imaaraadka ila loo qaateen ah oo ay ku jiraan shakhsiyaad u dhunduleela xoogaha xafiiska farmaajo ayaa tilmaamay in bartamihii toddobaadkan madaxtooyada la gaarsiiyey waraaq ka timid safaaradda Qatar, taas oo faadiya farmaajo loogu sheegay in ay wax ka beddelaan sida ay u wadaan ololahooda. Sida aanu hore u baynay, farmaajo si degdeg ah ayuu ugu yeeray qoorqoor iyo lafta garan si uu ula meel dhigo doorka ay ka qaadanayaan dib u doorashadiisa. Riyo maalmeedka ah ha yeeshee jiritaanka kala aragti duwanaan xooggan ayaa soo ifbaxday warka Qatar ka yimid oo dulucdiisu ahayd in koox ahaan loo difaaco kursiga ugu sarreeya dalka si uusan uga bixin gacanta kooxda ay maalgeliyeen 2017-kii ayaa lagu sheegay in xitaa la bedeli karo musharaxa kooxda farmaajo haddii aysan jirin fursad uu mar kale bulshada uga gudmi karo. Qodobkaasi wuxuu sababay in madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariyo qoorqoor uu kooxda ololaha la wadaago in uu ku jiro damac madaxweyne, isla markaasna uu la imaan karo codad badan maadaama uu door muhiim ah ku leeyahay doorashooyinka dadban. Dooda qoorqoor oo aan filowa ahayn maadaama xanta damiciisa ee hore suuqa ugu jirtay ayaa garab ka helay gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah shakhsiyaadka u ololeynaya dib u doorashada farmaajo. Farmaajo wuxuu qoorqoor u soo bandhigay ra-iisul wasaare haddii uu mar kale ku guuleysto xilka madaxweynaha, halka uu lafta garan u ballan qaaday in uu ka dhigayo gudoomiyaha baarlamaanka 11-aad. Ha yeeshee labaduba waxay muujiyeen cagajiid. Lafta garan wuxuu kulamo hoose la qaatay Xasan Cali Qeyre isbuucan, wuxuuna wadaa dadaal uu doonayo in uu dib u nooleeyo cilaaqaadkii Faad iyo Qeyre oo aan aragti ahaan aad u kala fogeyn. Faad kama diidsana Qeyre, ayuu yiri sargaal ka tirsan Niza. Jahwareerkan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guulaabe uu ka biyo diiday fariin ka socotay xafiiska Faad oo ay toddobaadkan jawaar ugu geeyeen saraakiil uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Dheere, taas oo la xiriirtay fududeynta boobka kuraas gaar ah. Qatar oo saameyn xooggan ku leedda siyaasadda Soomaaliya 5 sano ee la soo dhaafay ayaa dareensan in kal doorashadkan ay cadaadis xooggan kala kulmi doonto dalalka Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar oo xiriir soo jireen la leh dowladda Soomaaliya. Fariinta ee bartamihii isbuucan gaarsiiyeen madaxtooyada ayaa muujinaysa in aysan jecel gaar u qabin farmaajo, ay doonayaan in ay taliska ku hayaan shaqsi uu Faad Yaasiin wado, kaas oo xitaa noqon kara shaqsi hadda ka soo horjeeda ha yeeshee dhaqaale xooggan lagu xirigeliyo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu eedeenayaa in ay qalqal amni ku hayso doorashada dalka. Hoggaanka fashilma ayaa qalqal dhanka amniga ku haya doorashooyinka dalka ka socda, iyadoo ujeedkuna yahay in uu boobo qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka. Khubarada sida weyn ula socda arrimaha dalka ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay soo kordhisay walaac laga qabo amniga, waxaana ciidamo si toosa ugu xiran farmaajo iyo Faad laga dejiyey qaar ka mid a goobaha ay doorashadu ka dhaceyso. Beledweyne ayay ciidamo geeyeen dabayaaqadii bishii aynu ka soo gudubnay, iyagoo sidoo kalena ciidamo kale oo ku daabulay magaalada Barabe, taas oo hor istaagaysa in dadku ay doortaan dadkii ku mateli lahaa baarlamaanka soo socda. Khubaradu waxay hoosta ka xariiqeen in qorshahan uu fashilinayo doorashada oo haddaba ku socota hannaan booba, waxaana dalka Turkiga oo tababaraya ciidamada la adeegsanayo badankood ay ugu baaqeen in uu soo farageliyo arrintan. Cabsida laga qabo madaxtooyada ayaa lagu macniyay mid u dhiganta tii kooxda Al-Shabaab oo hore u ballan qaaday in ay amniga doorashada qalqal gelinayaan. Khubarada ayaa ku sifeeyay arrintan kalsooni dara haysata farmaajo iyo la taliyihiisa eedeysan ee Faad Yaasiin, kuwaasoo si buuxda uga warqaba in aan dib loo dooran doonin maafiyada ku xiran Qatar, waana kuwa hadda awood ciidan adeegsanaya. Faragelinta qaaban ee Villa Soomaaliya ku heysa doorashada dalka ayaanan cidna ka daasooneyn, iyadoo doorashada iminka socota ay tahay tii ugu musuqa badneyd ee dalka soo marta,
وانا تاريخ ميل اوغو قران هوغان کا وقتي جيسو ايد لاضي قدان داود يالو انجين تابرا مشروعات کا جنال کا اوغال کا ميديا ان كلنا يوتيوب کا هادية داود تلاقي نوصر سبسكرايب نوصر جنال کا فرق مرال کا سيدور بدي بادو يشم مقالة دانال کا انسو قلن نو سيدو کالا داود مقال کا قيب تيسو سيفال دلوقت بيا كومن تيكار اكتدا دا ينقلو وداك تاني يبرا مشكال كيسا کالا داود يال انتدي بسوغو كل مدون نبت قليو